aanu ku bilowno shirar siyaasadeed ayaa ka socda magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ka tirsan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Shirarkan siyaasadeed ayaa waxaa leh xildhibaano iska soo horjeeda oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo u kala ololeynaya mooshina ka dhan ah madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in ay culaysyo siyaasadeed ay la kulmayaan. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa iyagu waxa ay sheegeen qaarkood ku shiray magaalada Jowhar in ay mooshin ay ka diyaariyeen gudoomiyaha baarlamaanka, iyagoo u aaneynayay xil gudasho la'aan iyo in uu baarlamaanka fadhigiisii uu ka xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen inay sharciga ay baal marsan tahay. Dhinaca kalena, xildhibaano kale oo ku shiray magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in iyaguna ay kulamo looga hadlayo mooshinkaas ay yeesheen, isla markaana iyaguna ay ku hanjabeen inay xalka qaadis ay ku sameynayaan madaxweynaha Hirshabeelle isla markaana mooshin ay ka keenayaan. Shirarkaas siyaasadeed ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay labada magaalo ee ugu waaweyn deegaanada Hirshabeelle ee kala ah Beledweyne iyo Jowhar, waxaana weli socda kulamadaas oo iyagu inta badan xildhibaanadu ay leeyihiin madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo goor sii horreysa ay la xiriirtay idaacadda Dalsan waxa ay sheegeen inaanay ogeyn mooshin laga diyaariyey madaxweynaha, hase yeeshee waxa ay sheegeen inay jiraan kulamo siyaasadeed oo ka socda Beledweyne iyo Jowhar. Xaqiiqda warka mooshinkana aanu ahayn ilaa iyo hadda mid sal iyo raad toona leh, waxay faahfaahinana ay la soo wadaagi doonaan warbaahinta. Telefishinka iyo idaacadda Dalsan ayaa ku guuleystay inay isku baadi goobaan qoys kala maqnaa muddo 10 sano ah. Maxamed Xasan Ilaa ayaa warbixintan inoo diyaariyey. Aan kala soo hadlaynaa oo aan joognaa gurigii aan ka sameynay warbixinta ku saabsanayd qoyska aabahood uu ka maqnaa muddada laga joogo 10 sano. Maanta halkan aan joogno waxaa ka jirta dareen farxad iyo jawi ka duwan kii maalmo ka hor halkan aad ku ogeydeen. Waxaan eegi doonaa dareenka farxadeed ee maanta ay wada dareemayaan qoyska halkan warbixintan uga sameynay iyo aabahood. Mahadcelinta iyo farxadda reerkan ka muuqata ayaa timid kadib markii 9-kii bishan uu TV-ga Dalsan warbixin ka sameeyey qoyskan oo muddo 10 sano ah ay kala maqnaayeen aabahood. Hooyadii soo siinay Bashii Cabdi la dhahay abootada haddana gacan kuma hayo, alahaa soodada hadda la maqlayaan qofta aanba qof cidi gara heeso hana la soo xiriiraan. Baaqaas damqashada leh kadib waxaa saaxiibada ku xiran Dalsan TV ay duco iyo dadaalba ay la garab joogeen qoyskan iyo sidii ay isku heli lahaayeen. Inkastoo dad badan ay arrintan dadaal u galeen, haddana alla ka sokow dadka arrintan suurageliyey waxaa markaasi ka mid ah Saxane Xasan oo qaraabo ay yihiin aabaha reerkiisa ay kala lumeen oo ah qofka macluumaadkiisa aan ka tixraacnay natiijadana ay ka dhalatay. Sidoo kale dad Soomaaliyeed oo ka damqaday dareenka caruurtan ayaa si joogta inoola soo xiriirayay kuwa oo codsanayay in ay qayb ka noqdaan saacidaadda caruurta iyo hooyada dhashay. Baahinteena sheekadan maalin kadib ayay suura gashay in ay qoyskan ay ishelaan, waxaana aabe Cumar Cabdi Cali Shiin yare oo isaga oo nabad qaba hadda uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Qoyskiisana waxa uu inoo sheegay in hadda ay degan yihiin halka la yiraahdo Baabili. Wax yar kadib markii xabsiga Sacuudiga laga sii daayay ayuuna ku laabtay halkaasi. Intaas baadi goob ayuu sheegay inuu ugu jiray caruurta iyo hooyada dhashay ee ka maqan. Nimco, qofkan yaa waay? Cumar Cabdi Cali Shiin yare. Haye Cumar, adiguna qofkan ma taqaanaa? Walaal waan aqaanaa. Nimco, caruurteeda iyo aabahood dareenka maalintii hore iyo maanta waa u kala labo. Waa i karaa Cumar. Waan fiicanahay sidaa adigu. Beer wallaahi. Yaxaa kugu dhacay maba noolaaba isagayne. Fiicanta aabo. Maalin kadib sida uu yahay dareenkooda ayaan weydiiyey Nimco iyo caruurteeda. Qadro, maalin hore aabaha ayaa codsatay inaad hesho, maantay
كورن درين كاغو واسيده فرحاد وا ما دام عبان هرنا وا كو فرحسن دلسن تي في اهل الهلنا كو فرحسن سفي عنا أقول فرح سنة أنا ما دام عرورت أبهات الله هلا هذه هذا فرحة أموجي هنا دل سنتيبي وأمهد عليه هنا هي شغالة هذا كله وأمهد عليه هنا ويه درين كذا ما أنتي وربحت أنا كاس مني الإيمان تكور ما أنت هذه هذا أقول سيفي عنا هنا رجدة دوم هذ إن مرء سدان إذا عيسى ها سنة هذ رجدة هنا هذه هذا أقول فرح سنة عمر عبد علي شين يره أو أبها aruurtiisa iyo hooyadood ay kala maqnaayeen 10 sano oo isaguna u waramay TV-ga dalsan isagoo hadda jooga magaalada Jigjiga ayaan weydiyay waxa marxaladda uu hadda ku jiro uu ku qiyaasi karo magacayga waxa la dhahaa Umar Abdi Ali Shiir baa la dhahaa marka waxaan hore dareenkaygu maanta waa dareen aad u wanaagsan marka ciyaalkaygi waxaan ku qori 10 sano ka hor aan ku kala lunay waxaan ku qori magaalada Riyadh oo waxaan ku horeeyay lagu qabtay anaga joogo shaqahan halka maantana waxaan ku horeeyay alxamdulillaahi rabbil aalamiin dareenkaygu waxaan ku horeeyay dareen aad wanaagsan buu ahaa boqolkiiba boqol waan faraxsanahay ciyaalkaygaasi maanta waxaan ku horeeyay dalsan TV ba ayaa waxaan ku horeeyay isku kiraadisay oo waxaan ku horeeyay aan isku helay alxamdulillaahi rabbil aalamiin maanta oo dhan baan wada sheekaysanaynay taween iyo ka yarba macluumaadoodii ayaga waxaan ku wadaa iska caafimaad qaba marka saas ay ahayd waxaan ku wadaa aad baan u wacanahay maanta waxaan ku wadaa waa suba anigu xaqayga ii bariyay waxaan ku wadaa macal eheladeedii waxaan ku wadaa farxad iyo farax waxaan ku wadaa waxay ku jiraan waxaan ku wadaa wax aad u wanaagsan oo waxaan ku wadaa la soo koobi karay walaalahan imca ku garab taagna korriimada caruurta ayaa iyaguna nala wadaagay maanta waxa ay dareemayaan hadalay muraadka aan lahayn aan ka gaarnay oo ilmi aabood la helay muddo 10 sano naga maqnaay maasha Allah aan dalsan TV waxaan ka baahinay gabadhan walaashay nin saddex cunug oo way u dhashay ayay ka baafinay ilaahay amurtiisa qadarta allana waxay ku heleen muddo saddex maalmood محمد عبد الحسن إلي وربحنتاس ونوغسو دياريي قريغا قويسكي كلامغنا مدودة طبانكا سناء هيد دلسان وربحنتو دي انتي باهيسي هادنا اي ديب اسكو هلان داريان فرحاداد ايا كجري قريغا وحانا سيداسو كلي مالين كهور كجري داريان مروغالي لكن دلسان وحا اي نسيبو يالاتي انا اسكو هشو قويسكاس او كلي جوغي جيجيغا iyo sidoo kale Muqdisho 10 sano kala maqna maamulka gobolka Hiiraan ayaa waa maamulka gobolka Banaadir ayaa leerarka ku shaqeeya ilaaska cadceeda waxa ay ka hirgeliyeen wada dhawaan laga dhisay degmada Abdul Aziz ee gobolka Banaadir iyadoo ay ka qayb galeen masuuliyiinta degmada Abdul Aziz iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir sidoo warbixintan uu ku faahfaahinayo Saalax Cali Waasugi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Usmaan injineer Yiriso iyo gudoomiyaha degmada Cabdi Axiis ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada lagu daahfurayay leerarka ku shaqeeya ilaaska cadceeda ee dhawaan la geliyay wada laami ah oo tagta xeebta liida ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha degmada Cabdi Axiis ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay in la hirgeliyo leerarkan wadada laamiga ah ee dhawaan la dhisay waxa ay nafartay dadka deegaanka inay ilaashadaan kana shaqeeyaan hagaajinta bilicda caasimadda gudoomiyaha gobolka Banaadir oo munaasabadaasi lagu daahfurayay ka hadlayayna waxa uu yiri runtii waxa halkan u joogna waxay tahay waa wadadii Liido oo aan caawa daahfurayno leerarka cadceedda ku shaqeysa oo halkan aan soo gelinay maamulka gobolka Banaadirna wax ka go'an waxay tahay bilicda caasimadda la soo celiyo si bilicda loo soo celiyana wadada Liido waa wadada ugu muhiimsan horeyna aan laami uga dhignay maantana aan daahfurayno in nalal ay yeelato runtii annaga waa naga go'an tahay maamulkii shacabka inaan u adeegno bulshada bulshadana weliba gaar ahaan dhalinyarada dhalinyaradana goobaha ugu muhiimsan oo ah goobaha Liido in ay kaalin weyn ka qaadanayso isla markaana ay tusayso in magaaladii Muqdisho ay sidii barasimaadkii ku soo noqonayso magaalo runtii la tartami karta caasimadaha adduunka
waanaga go'antahay annaga inaan joogteyno ha noqoto nalaynta bilicda soo celinta, ha noqoto wadooyinkeeda, ha noqoto nadaafadeeda, amniga dhammaan waa waxaan u taagannaa annaga bulshada inaan u adeegno. Runtii bulshadan caasimadan waxaan uga mahadcelinaa siday mar walba ula shaqeeyaan hay-adaha dowliga ah iyo maamulka gobolka Banaadirba oo hari habeen u taagan inuu u adeego bulshada. Siday guddoomiye Sabaax iyo guddoomiye Fiidoba u sheegeen, waxaa loo baahan yahay bulshadu inay kaalintooda qaataan oo ah leerarkii in la xafido, in xaafadii nadaafadeedii iyo amnigeedii laga wada shaqeeyo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaa boliiska degmada Cabdicasiis oo runtii suurageliyey xaafadda degmada Cabdicasiis, gaar ahaan Liido, ee noqoto meel bulshadu ay kalsooni buuxda ku qabi karto. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimana inaan sii dhammaystiri doonno oona sii wadi doonno. Aad iyo aad u mahadsantiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku hoolan yihiin soo celinta bilicda caasimadda lana qurxinayo dhammaan magaalada, isagoo intaasi sii raaciyey inuu mahadcelinayo degmada Cabdicasiis iyo maamulka arrintan ka shaqeeyey. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xulka wareejinaya kadib xal laga gaaray khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo dabageeda, Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo hayo. Madax mare guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Agar Dabageed iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Carraale ayaa xal looga gaaray khilaafka ka dhashay xilka qaadista ee lagu sameeyey guddoomiye Dabageed. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka dhammaynta muranka siyaasadeed ee maalmahan ka taagnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. In ka badan hal bil waxaa xirnaa xarumihii maamulka gobolka Hiiraan kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay guddoomiye Dabageed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, balse isafgarad ayaa laga gaaray muranka siyaasadeed ee ka taagnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale kulamo kala duwan ayaa maanta ka socda magaalada Beledweyne, kuwaas oo looga hadlayo xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, waxaana kulamadan ka qaybgalaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka socda maamul goboleedka Hirshabeelle. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Carraale uu si toos ah ugu shaqo bilaabay xafiiska maamulka gobolka Hiiraan.